الله أن حريسته محمود أحمد علي وحل يسكر رعسين يهينو هرسيت كاها دادكي آساس كوردقاي وحبرا شادا قبلدي وقويقا صوماليا اي انجريسكو قميسين چري إساقو مركي دنبان قيب لباح كسوقا تاي سيدي لومي داين لها وحبرا شادا جمهورية دا صوماليا الله أن حريسته محمود أحمد علي وحاو كوغيريو دي مقالدان لندن لحدي بشي جون سندكي كوني ساقال بقول يسدحي سيديتنكي waxaan markaas laanta af Soomaaliga BBC du sideysay barnaamij ay ku xusayeen isniintii toddobaadkan ayaa allahuun xariiste maxamuud axmed ali waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaal magaalada london waxa uu ahaa aabihi tacliinta waqooyiga Soomaaliya kaalin weyn oo muhiim ah ayaanu ka soo qaatay tacliinta jamhuuriyadda Soomaalida guud ahaan muddo 4 sanadood ka badan umurtaas ayaa waxa soo eegay aadan nuux dhule الله أن حريسته محمود أحمد علي وحا وكرد الشيء قبل كوقوي برئة دالك سوماليا تاريخ دو مركاية هيد كون يساقال بغول يساقالكي وحبر شدي سيهو سنة وحا وكوقاتي دالك سودان كون يساقال بغول يسديد يا فرطنكي محمود أحمد علي وحا وكبحي معهد كامعلمين تي كويا لما قالدة تن لندن أو كميدة جامعة دالي رهدو لندن يونيفرسيتي محمود أحمد علي وحا وهرك عيوهو قايمن يو دقال كان لقالي ركالي اوهاي كميدة هاين يوسف حاج آدن محمد شريه عبدالسلام حسن إيا يوسف اسماعيل قاندي او غيريو دي وحانو دقال كودو هاميدي دوني ان وحبرا شدر هير قلبيتكو او كالعاي كغسام ايان الدالك سوماليا دين عيسو وقوي اللهو نحريستي محمود أحمد علي وحا وكومك عديرا آبهي وحبرا شدا وحان أولوليهي سد دقال كاسي وحبرا شدا آبلابي تاريخ دو مركا هيد كون يساقال بغولية تدوبة إيا صدنكي إنك استوى يساقا يرقي لدقال قليبا سي آده دباتا يوغا متين دادكي سوماليد مركاسي أو يغو أركي إنا يهين نمد دابا ديلف أو أه قميسي جي مركاسي چري إيا إسلا مركاسي نمن دوني إنا يقال لما فديان هادنا محمود أحمد علي وحا وها ننكو قطر دير أهرما حق دينتا runaantii marka la eego dhibaato xagga jibkiisa ayaa ka soo gaadhay taariikhdu markaa ay 1973kii maalin jimca ay soo kasoo baxay markaasii masaajidku yaala magaalada Burco halkaas oo dhaawac lagu gaarsiiyay waxa iyaduna wax xisla in la ogaado in kadib markii arrimahaas ay dhaceen in dadka Soomaaliyeed haddana ay ugu soo joogsadeen Maxamuud Axmed Cali iyo ragii la dagaalamayba kadib markii farriimaha ay soo direeyeen ay soo galiyeen quraanka waxana taas oo ahayd markii Allah uu naxariistay isna Yusuf Ismaaciil Gandhi dhibaato xoog leh ay ku soo gaadhay magaalada Burco kadibna dambaal uu soo diray Maxamuud Axmed Cali oo jooga magaalada Hargeysa dambaalkiisaasina waxa ku jiray aayada quraanka ah inni da'awtu qawmi laylan wa naharan falam yazidhum du'a illa farara dabeytana maxamuud axmed cali waxa uu ugu soo jawaabay isaguna aayad quraan oo ahayd fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ila maalinta xiriirka ay la lahaayeen dadka waxa uu haamid hagaagay waxana loo aqoonsaday inay yihiin muslimiin dhaba halkii markii hore loo haystay inay yihiin niman gaalnimo fidinaya inkastoo maxamuud axmed cali dhibaato xoog leh uu ka soo mutay sidii uu jeedooyinkiisa uu gaari lahaa haddana markii dambe uu ku guuleystay 1940-nadii ayaa fasalkii ugu horeeyay magaalada Berbere laga hirgeliyay kadibna waxaa loo soo gudbiyay magaalada Hargeysa oo ahayd maamulkii dawladda iyo fadhigii ganacsiga ragii ka soo baxay fasalkii ugu horeeyay oo maanta la tilmaami karo waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Haaji Ibraahin Cagaal oo isla markaasna ahaa hoggaamiyihii xornimada ee gobolada Waqooyiga waxaa kaloo ka mid ah Cumar Arta Qaalib oo muddo dheer ka ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah Yuusuf Aadan Boqo oo ahaan jiray wasiirka warfaafinta iyo danjire waxaa kaloo ka mid ah Axmed Yuusuf Tacaale oo isaguna ka mid ahaan jiray ragii ahaa wasiirada arrimaha dibadda dalka Soomaaliya soo qabtay waqtigii xidmadii waxaa kaloo ka mid ah Axmed Xaaji Ducaale oo Axmed Keeso ku magdheer oo isaguna ka mid ahaa xubnihii baarlamaankii ugu horeeyay dalka Soomaaliya iyo golahii wasiirada waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Cali oo haatan ah danjiraha Soomaaliya ka fadhiya dalka Isutaga Imaaraadka Carabta Maxamuud Axmed Cali dagaalka ugu jiray inuu dadka ku soo jiido waxbarashada ka soo koo waxa isla markaas uu ku dadaalayay in maamulka Ingiriiska ee markaasii dalka fadhiyay uu ka dhaadhiciyo in miisaaniyad loo sameeyo dalka markii ugu horeysay ayaa arintaasii uu ku guuleystay waxaana ahayd miisaaniyadii ugu horeysay mid aad u yar oo ahayd wax ka yar konton gani oo ah lacagta dalka Ingiriiska Maxamuud Axmed Cali wadanka Soomaalidu markii uu qaatay xornimadiisa